beki barhadisu kumbi not kabanaina bishanu kuchirai nilashei kugoda bishwara vadan barakai vadata bishwara vadan barakai vadata opaki nahasustu kushiyani bismillahir rahmanir rahim innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دغيستيال وبرنامجكني خريرك اها بشهر رمضان انو غو تلاغلني وعي غلينتا habeen baynu ku casuumaynay sheekh kamida culimadeena aqoonta leh sida darteed waxay noogu marti ah caawa hadii Ilaahay raali ka noqdo Cabdullaahi Maxamuud Aadan oo ino soo diyaariyay barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo ah laab xadnaanta oo in farabadan in makamaanta inaga maqan oo laga yaabo dad farabadan inay xiqdi iyo xumaani caloosha ay buuxisay taasoo la doonayo qofka muslimka ah inuu ka nasto isla markaana uu noqdo qof aan cidnaba laabta waxba ugu haynin taasoo adduunye iyo aakhiraba uu ku liibaanayo marka walaalkeen baa barnaamijka ay noo soo diyaariyay oo ku soo dhaweynaya fal iyo tafadal inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ثم ما بعد أيها الإخوة أيها الإخوة في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الموضوع إن شاء الله تعالى كلماتك كأرانينا وحوية موضوع سيولا لكن أشيري ونغنى يا سلامة الصدر قفك مسلم كاهي إنو ولاله سمسلمين تاؤلا بحارنادو أو نغضو قف عن علوش وحبوغو حينين سلامة الصدر وحي كمي تهي mid kamida darajaadka ukhuwada ay leedahay al ukhuw fi llah laha thalath darajat sadh daraja ay leedahay ta hore wa darajatu al ithar qofka walaalkaaga muslimka inad naftada ka hor mariso oo aad naftada markaasi tiraaho yaani waxa weeyaan waxa iga horeeyo walaalkay aniga ayaa qadaya walaalkay baa wax cunaya aniga ayaa waxa weeyaan tanbeynaya walaalkay baa horeynaya darajada labaadna waa darajatul ithar oo macnaheedu ay noqonayso walaalkay waanu isla naf qaybsanayna bimaana wixii aan haysto walaalkay waa ila leeyahay oo waa ila simayahay darajada ugu dambeysa waa salaamatu sadri weeyaano midna haddii aanad labadaa darajo gaaraynin qofka muslimka ayaa walaalka ahi in aad u laab xadnaato oo aanad caloosha waxba ugu haynin khayrka aad la jeclaato qofka muslimka inuu noqdo qof laab xadhan wax uga baahi badani ma jiro waa arrin aad iyo aad ugu baahan yahay inuu noqdo qof laab xadhan oo ka fog cuqdada iyo xasadka iyo xiqdiga haddii uu arko walaalkiisa kale ee muslimka oo nimco u korodhay waa uu u barakeynayaa waa u ducaynayaa maxaasidayo waa ugu hambalyeynayaa haddii uu arko walaalkii oo dhibi ku dhacday waa ka naxayaa waa u naxariisanayaa kuma wiirsanayo ilaahayna wuxuu u bareeyaa inuu dhibtaasi ka faydo sidaasi darteed ayuu qofka muslimka ahi ku noqonayaa qof laabtiisu xaarantay oo raaxaysanaya oo ka raaxaysanaya xanuunada xiqdiga iyo xasadka iyo cuqdadaha nafta ku dhaca salaamatu sadri in qofka muslimka uu laab xaadnaada walaalayaal
waa nimco weyn weeye oo loo hibaynayo ama loo hibeeyo ahluljannaha marka ay jannada galaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, waxaanu ka siibnay laabahooda yacni wixii ku jiray xasad iyo xiqdi iyo calool xumo ayaanu ka siibnay, wasladdaa waanu ka dhex qaadnay buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. sariira ayay ku dhangeegaan ama ay ku jiqilinsan yihiin iyagoo iska soo horjeeda. idan markaasi waxaa runtii salaamun sadri ay noqotay nimcooyinka ahlujannaha lagu galladaystay mid ka mid a, allah subxaanahu wa tacaala haynagu arsaaqe. walaalayaal, salaamatu sadri waa raaxatun fi dunyaa wey, waa qofkii oo adduunyadii raaxaysanaya oo mar walba faraxsan oo mar walba waxa weeyaan aan maaragtay runtii wax murugo iyo tiiraayi aanay hayni weeye, waana asbaabaha jannada lagu galo sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. arrintaasi walaalayaal tusaalaynu u leenahay, tusaalayaal aada u sarreeya ayaynu u leenahay. oo ugu horreeya rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam markii ay qoomkiisu dhibeen ee dhib kasta mid af iyo adinba ay u geysteen, gaar ahaan maalintii daa'if ay markaasi kusii daayeen wax magaratadii ee dhiiggu uu ka da'ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam madaxiisa ilaa cagaha, alla wuxuu u soo diray malag la yidhaaha malakul jibaal, isaga oo idan weydiisanaya in uu labadaa buurood yacni waxa weeyaan markaasi uu isu barkiya dadka nebiga sala allahu calayhi wasalam dhibay iyo idan buu dhihi labadaa buurood baan ku dhufanayaa. rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbudu allaha waxdahu laa shariika lah. aan maya intaa uu ka dulqaad badnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, weligii naftiisa umuu argoosanin. wuxuu yidhi maya ida uma cadhaysni kana argoosan maayo, macnaheedu weeye waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro qaar ilaahay keliya caabuda. dabcan waanay dhacdayo dee waxa weeye rag badan oo saxaabaa ayaa ilaahay ka soo saaray nimankii nebiga dhibay, sida khaalid bin waliid oo kale, dee waliid bin muqira ayaa dhalay markaas. walaalayaal, salaamatu sadri waa arrin aada iyo aada muhiima. bacdu saxaaba ayaa waxaa la wariyaa, inkastoo xadiiskan aynu sheegayno bacd alculamaa ay daciifiyeen sida sheekhu lalbani, abaa damdama saxaabi saxaabada rasuulka ka mida buu ahaa, marka uu waabariisto wuxuu odhan jiray allaahuma innahu laa maala li atasadaqu bih, ilaahu maal aan sadaqadaysto ma haysto, waxaan sadaqadaysanayaa cirdigayga iyo sharaftayda ayaan sadaqadaysanayaa, qofka ay caaya ama inusqaamiya ama wax iga sheega xalaal ayay u tahay buu markaasi lahaa. saa daraaddeed baa sheekhulislaam ibnulqayim aljawsi uu marka uu tirinaya waxyaabaha xataa ilaahay loogu dhowaado ama si qofku uu la bixi karo yacni waxa weeyaan qofka oo xataa sadaqadaysta yacni cirdigiisa iyo sharaftiisa waa ku soo darayaa, laakiin xadiiska kolley bacd alculamaa waa daciifiyeen. sheekhulislaam ibnu taymiya raximahullah, allaha ka raalli noqdee, ayaa isagana aynu soo qaadan karnaa oo runtii la cadaabay dhib badanna loo geystay dowladihii waqtigaa jiray ay jeelka ku raagay. waxaa lagu colaadinayana ay ahayd kelimatu tawxiid iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. waxa uu haddana leeyahay, waxa uu leeyahay innii laa uxibu an yu'daa axad min almuslimiin, ma jecli in qof muslimiinta ka mida la dhibo, shay lagu dhibo ha hooseeya hase muuqdee, qof muslimana canaanu ma hayo, qof muslimana wax alla wax canaanun u haya ma jirto. arrintaasi walaalayaal waa arrin aada iyo aada u cajiiba, waa arrin aada iyo aada u cajiib in qofka muslimka uu noqdo qof laab xaadhan oo muslimiinta wanaag la jecel. waa tarbiyadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ina siiyey wey. nusuusta ku soo aroortay haddaynu wax ka mid akhrino, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisi dheeraa, laa taqaatacuu war haysjarina walaa tadaabaruu haysu daba jeedinina ha kala yaacina, bimacnaa haysu dhabar jeedinina.
walaa tabaaqadu ha iscaroonina walaa taxaasadu ha isxaasidina wakunuu cibaad allaahi ikhwaana addoommadii ilaahayoo walaala'a noqda walaa yaxilu limuslimin ayahjura akhaahu fawqa thalaath qof muslimana uma haboona ama uma bannaana ama xalaal uma aha inuu walaalkiisa muslimkaa saddex cisho wax ka badan ka haajiro rawahu albukhaari wa muslim salaamatu sadri waxay keensanaysaa walaalayaal in qofka muslimkaahi uu walaalkiisa kale uu u tamaniyo ama uu u rajeeyo khayr oo dhan iyo inuu wanaagsanaado rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi laa yuminu axadukum midkiinna ma rumaynin xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibilu nafsi ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay markaa qofka laabtiisu ay fayowdahay ee ay caafimaadka qabtaa walaaladiisa kale khayrka wuu la jecel yahay aan xasuusnaano walaalayaal xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee markaasi uu rasuulku leeyahay tucradu lacmaal fii kulli ithnayni wa khamiis acmaasha waxaa lasoo bandhigaa oo ilaahay loo soo bandhigaa acmaasha bani aadamka maalin kastaoo isniina iyo maalin kasta oo khamiisa fayakfiru llahu casa wajal ilaahay wuu u dembi dhaafaa maalintaasi iyadaa qof kasta oo muslim ah oo aan ilaahay u shirki samaynin markaasi mooyaane laba qof oo ay u dhaxayso shaxnaa calool xumo ay u dhaxayso labadaa waxaa la yidhaha utruku haadayni labadan ka taga ha u dembi dhaafine xataa yustalixa ilaa ay soo heshiinayaan oo ay se soo hagaajinayaan bal fadliga halkaa kugu dhaafay walaalkayga muslimka ahow bal hadda halkaa u fiirso fadliga kugu dhaafay maxaa ku kadeeday maxaa laabtaada cidhiidhiyey maxaa cuqdada kugu beeray dadka muslimiinta ah waxa haddaanad wax kale ku taraynin waa inaad walaal u laab xaadhnaataa oo aada laabtaada furtaa oo aada khayrka la jeclaataa sharkana aada la necbaataa waxaa kaaga xidhan cibaadadaadii ayaa kaaga xidhan oo waa kaa rasuulku xadiiskaa saxiixaa ee rawaahu imaamu muslim uu warinayo uu leeyahay maalinta isniinta iyo maalinta khamiista acmaasha ibnu aadamka ilaahay baa loo bandhigaa dabeedna waxaa loo dembi dhaafaa addoon kastoo ilaahay aan markaa waxba la wadaajin mooyaane laba ay u dhaxayso yacni shaxna iyo calool xumo adigu ka ku bilaaba noqo walaalkaahaba kaa jeestee walaalayaal nebigeenii maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam arrintaasi tusaale fiican ayuu inoogu yahay walaalayaal tusaale fiican oo aynu kaga dayno ayuu inoogu yahay waxa runtii ka mid a qofka waxyaabaha ugu kaalmaynaya salaamatu sadri alikhlaas inuu qof yahay in badan camalkiisa alla darti ula jeeda oo aan ibnu aadam waxba kaga doonayn inuu qofku noqdo ayaa runtii aada iyo aada ugu kaalmayn karaa qofku inuu noqdo qof markaasi laab xaadhan maxaa yeelay taasi waxa ay ku kicinaysaa qofku siduu doonaba isagu ha u galee inuu alla darti isagu u sameeyo arrintan iyadaa xidhiidhinta qofka aada xidhiidhinayso ee aada salaamayso ee aada markaasi soo dhoweynayso alla darti inay kaa tahay sida dadkii wanaagsanaa ilaahay uu kaga warramay innamaa nutcimukum liwajhi illaah markii ay ka warramayeen sadaqada waxay ula baxayaan waxay yidhaahaan alla darti baanu idin quudinaynaa alla darti laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura idinka dooni mayno ammaan aana ammaantaan iyo abaalgud aad noo celisaan midna idinka dooni mayno ilaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusa idan qofku marka uu markaasi ilaahay darti camalkiisa ula jeedo wax badan ayuu markaasi ilaahay uu ka badbaadinayaa wax badanna runtii waa uu markaasi jeedhaya waxyaabaha runtii lagaga badbaadi karo markaasi ama qofka ugu kaalmayn kara inuu qofka laabtiisu ay xaadhnaato waxaa ka mid ah inuu qofku qur-aanka akhriyo oo uu u fiirsado macnihiisana uu fiirsado leanna qur-aanku waa dawaa-un likulli daa waa dawo xanuun kasta qur-aanku waa daweeyaa markaasi ilaahay baana subxaanahu watacaala waxa uu yidhi qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wuxuu u yahay dadka muuminiintaa wuxuu u yahay yacni waxa weeyaan hanuun iyo markaasi dawo ayuu u yahay markaasi ayuu dadka muuminiinta u yahay idan markaasi waa ka wax badan kaa bedelaaya qur-aanku waa ka runtii kugu toosinaya dariiqa wanaagsan ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam qur-aankan isagaahi waxa uu kugu toosinayaa dariiqa ugu toosan ayuu kugu hanuuninayaa
markaa qur-aanka in runtii qofku u akhriya xanuuno badan ayuu ka daweynayaa oo uu kaga bogsanayaa. waxaa muhiima oo runtii aada iyo aada u muhiima qofka muslimka ahi in markaasi uu markaasi qalbigiisa aada ugu dadaalo iyo laabtiisa aada iyo aada ugu dadaalo, uu u duceeyo dadka muslimiintaa khayr ugu duceeyo ee walaalihiiya, inuu markaasi runtii arrintaasina waxay noqonaysaa dhaqankii ama dabeecaddii dadkii wanaagsanaa ee markaasi inaga horreeyey. yacni weeyaan ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi isaga oo ka warramaaya dadkii wanaagsanaa ee ka dambeeyey saxaabadii iyo markaasi waxa uu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala waladiina jaa-uu min bacdihim kuwa imanaya markaasi yacni markaasi iyaga dabadood waxa ay odhanayaan ilaahay uu noo dembi dhaaf, annaga iyo walaaladayadii iimaanka nooga horreeyeyba ilaahay uu noo dembi dhaaf, oo ilaahay ha ka yeelin quluubtayada qaar markaasi u markaasi calool xun yacni kuwa ilaahay rumeeyey, yacni qaar uurta wuxuu uga hayaa ilaahay uu qalbigayga ha ka yeelin. walaa tajcal fii quluubina allow quluubtayada ha ka yeelin ghillan mid markaasi oo yacni markaasi uur xumo u haya liladiina aamanuu dadkii muuminiinta ahaa rabbanaa innaka ra'uufu raxiim. oo runtii ducaadii aada maaragtay u muhiima oo ku soo aroortay qur-aanka kariimka. waxyaabaha runtii qofka ee ugu kaalmayn kara in laabtiisu xaadhnaato waxaa ka mid a ifshaa'u salaam, in markaasi salaanta uu faafiyo oo uu ku dadaalo salaanta inuu faafiyo. rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waladii nafsi biyadihi ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee laa tadkhulu ljanna janno geli maysaan xataa tu'minuu ilaa ilaahay rumaysaan walaa tu'minuu allana rumayn maysaan xataa taxaabuu ilaa isjeclaataan awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ma idin tusiyaa wax haddii aad samaysaan aa isku jeclaanaysaan ma idin tusiyaa, haabaa meesha taalla afshu salaama baynakum salaanta dhexdiina ku faafiyey buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam u yidhi. taasi ayaa wax badan daweynaysay. waa dareemi kartaa walaal qof muslima oo laga yaabo markaasi yacni inuu ku salaamo in salaantaasi wax badan runtii jidhkaaga ay ka bedelayso, aada iyo aada bayn u dareemi karnaa, aada iyo aada ayayn u dareemi karnaa. rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu tilmaamayay dadka muslimiinta iyo saddex cisho wax ka badan inaanay kala maqnaanin waxa uu lahaa waxa khayr leh oo khayr badan ka ku bilaaba salaanta ee ku horeeya ayaa markaasi khayr badan buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam lahaa. haddaba ku dadaal qofka walaalkaaga muslimka ah walow yuu kaa qaadinba salaante inaad adigu salaanta ku dadaal, taasi ajar weyn baa kuugu jira. malaa'ig ayaa salaanta kaa celinaysa oo salaanta malaa'ig baa kaa qaadaysa, ma khasaaraysid, ka ajarka badan ayaad runtii noqonaysaa. walaalayaal aan ku dayano salafuna saalix ilaahay subxaana raalli ha ka noqdo, aan ku dayano nebigeena muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen dad isjecel oo nafta isu hura oo aada iyo aada markaasi isugu duceeya. maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la yidhi cumar iyo abuubakar baa isku xanaaqay ama isku yaro dhacay. dabeeto abuubakar ayaa markaasi ka gardarnaa siduu sheegay, markiiba wuxuu yidhi walaal raalli igaahow, inta uu markiiba gaadhay waan kugu qaldamaya. cumar intuu isyaro adkeeyey oo uu yidhi maaratay malaa qaladkii uu qaadan waayey ayuu markaa aduu ka dhaqaaqay. abuubakar ilaahay raalli ha ka noqdo waa xamili waayey laabtiisii inay walaalkii aysa ay isugu cadhoodaan. xaggii gurigiisa intuu kacay ayuu gurigiisii sii dhaafay, rasuulkii ayuu xaggiisa u dhaqaaqay. abuubakar ilaahay raalli ha ka noqdo. dabeeta waxaa dhacday cumar isla markiiba isaguna uu isu soo rogay oo wuxuu arkay inuu walaalkii markaasi mar labaad isaguna ku qaldamay oo uu cudurdaarkii ka aqbali waayey. dabeetana markiiba wuu soo cararay, gurigii abuubakar buu yimi, wuu soo garaacay, wuxuu yidhi athumma abaabakar athumma abaabakar yacni abuubakar halkaa ma jooga saasoo kale athumma abaabakar saasoo kale yaa. markaasaa la yidhi maya ee xaggii rasuulka ayuu ku maqan yahay, markaasuu ka daba tegay ilaa xaggii rasuulka sala alay slam. abuubakar rasuulka ayuu warramay, wuxuu yidhi walaalkay
cumar maanta waan ka gardarnaa, waan isku yar xanaaqnay, raalligelintiina uu iga aqbali waayay. Rasuulku aad buu cadhooday, aad buu cadhooday rasuulku. isagoo markaasi abuubakar runtii qiimihiisa iyo qaayihiisa aada u garanaya ayaa waxa uu markaasi aada uga cadhooday arintaasi. isla markiiba waxaa halkaa ka soo baxay cumar bnu khataab oo daba ordaaya. maxaa eryaaya? iimaanba eryaaya. dabeeto abuubakar waxa uu markuu arkay cumar oo soo socda ayuu intuu rasuulkii kusoo booday buhi, yaa rasuul allah, wax xumaanaha odhanin cumar anaa ka gardarnaaye, cumar wax xumaanaha odhanin anaa ka gardarnaaye. wuu ku celceliyay markaasi, anaa ka gardarnaaye cumar wax xumaanaha odhanin. markaa rasuulkuna runtii waa isbedelay oo wejigiisa waxaa ka muuqatay cadho. markii uu cumar soo gaadhay radia allahu canhu, uu rasuulka soo gaadhay, rasuulku waxa uu yidhi, war ma ii deynaysaan walaalkay buu yidhi, war walaalkay ma ii deynaysaan buu yidhi markaas, war saaxiibkay ma ii deynaysaan, ayuu ku celceliyay dhowr goor. allahu akbar. waan wuxuu markaasi uu soo qaatay, markaasi rasuulku uu soo qaatay, yacni waxa weeyaan risaala ayaa laysoo dhiibay, waa i beeniseen, abuubakarna waa i rumay oo sadaqta buu yidhi. waxay igu tidhaaheen kadabta been baad sheegtay baa igu tidhaaheen, abuubakarna wuxuu yidhi sadaqta buu yidhi run baad sheegtay. ya war naftiisii buu ila simay oo wuu ila naf qaybsaday oo ma ii deynaysaan saaxiibkii ma ii deynaysaan. ya allahu akbar. dabeeto runtii waxaynu garan karnaa inta ay sida ay ku ahaayeen, yacni inaanay haysan karaynin arrin markaasi uurku hayn inaanay lahayn, ayaynu halkaasi ka qaadanaynaa saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ilaahay raalli ha ka noqdeen. waxaa walaalayaal muhiim ah in dadka muslimiinta ahi ay markaasi ku dhaqmaan nusuustaasi oo aynu ku dhaqanno, ay ogaadaan calool xumo inaanay wax alla waxay usoo sidaanay jirin. arrinkaasi ayaynu runtii nafteyda iyo naftiinaba aynu isu dardaarmaynaa ku dadaala inaa dadka muslimiinta haddii aydaan waxba u qabanayn, caloosha aydaan waxba ugu haynin, taasaa idinkana ama innakana inoo badbaado badan, nafteennana u raaxo badan, qalbigeennana u wanaagsan, ilaahay agtiisana inoo wanaagsan. yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. allah subxaanahu wa tacaalaa waxa uu yidhi, maalin aanay waxba taraynin ubad iyo adduunyo mooyaane ilaa cid ilaahay ula timaada qalbi saliima, qalbigaas oo ka nabadgalay min ashirki washubhati washaki, yacni shirki iyo shaki iyo shubha ka nabadgalay markaasi. walaalayaal, waynu jecel lahay ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marka aynu la kulanno in allah subxaanahu wa tacaalaa uu markaasi naga abaaliyo oo uu inagu abaaliyo qalbigaasi wanaagsan ee runtii saliimka uu alla ku sheegay. waxaynu ka hadlaynaana waa salaamatu sadri, qofka muslimka ahi inuu walaalihii u laab xaadhnaado. waxaynu la soconnaa walaalayaal acmaasha aynu qabanayno, siduu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, in ay waxa badan aqbalaadoodi nagaga xidhan tahay siday hadba dadku inooga nabadgalaan, ee ay uga nabadgalaan carabkeenna iyo gacmaheenna iyo runtii qalbigeenna iyo caloosheennaba intaba markaasi aynu wax ugu qabanno. walaalayaal, xaaladeenna haddaynu maanta qiimayno, waxaad arki kartaa wax badan dadkii muslimiinta ahaa in markaasi ay runtii aanay isu calool fayoobayn. arrintaana waxaa sababay inta badan warxumatashiil iyo markaasi dad runtii ka dhex shaqeeya dadka in la fasahaadiyo oo loo kala markaasi xumaan loo kala gudbiyo. dadkaasi rasuulku sala allahu calayhi wasalam naar buu ugu bishaareeyey, laa yadkhulu aljannata namaam, isku dira buu yidhi rasuulku jannada ma galo sala allahu calayhi wasalam. waxyaabaha markaasi walaalayaal labada qof inay markaasi isu cadhoodaan sababo waxaa ka mid ah war runtii aan la hubsan in loo kala sheego. runtii waxaan ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu quluubteenna safeeyo, quluubteenna wanaajiyo, laabteenna uu ballaadhiyo, uu ka dhigo markaasi mid dadka muslimiinta ah runtii aan calool markaasi aan uurxumo markaasi u haynin, qalbigeenna allaha wanaajiyo, laabteennana allaha ballaadhiyo, camalkeennana allaha aqbalo, ilaahayna subxaana wa tacaala hanaga dhigo dadka markaasi maalinta yowmalqiyaame uu ku abaaliyay jannatu lfirdows alacla. subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha ila anta, nastakfiruka wa natuubu ilayk.
جزاك الله خير aad buu mahadsan yahay walaalkeen Cabdullaahi Maxamuud Aadan barnaamijka uu noo soo diyaariyay ee ah qalbiga laabta qofka muslimka inay ahaato mid xaaran oo aan dadka muslimiinta ah waxba aan laabta ugu haynin waana darsigeenii wacyigelinta Ramadaanta aynu ugu tala galnay inaanu dadka walaalaheena u soo gudbino aqoonta culimada iyadoo kalba aynu ku casuumayna sheekh aqoon leh si noogu soo gudbiyo barnaamij kamid ah barnaamijyada diinta islaamka inta ayuu ku dhan yahay waana darsigii 23aad inta ayuu noogu dhan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeenkii barkhadiisu kumbi lood ka badnayna bishaanuu ku jiraaye ilaashay ku gudhaafin